ناس حنون. ناس حنونكا waxaa si guud u keenaa mid ka mid ah saddexda dhibaato ee soo wajaha hooyada naasnuujinaysa. Muuqaalkan waxaan kugu tusaynaa sida loo qiimeeyo loo daweeyo saddexda dhibaato ee bararka, tuubooyinka xirma iyo caabuqyada naaska. Naasaha ay ka buuxaan caanaha waa ay bararsan yihiin. Tani waxay inta badan dhacdaa marka caanuhu soo galaan dhowr maalmood kadib dhalidda. Waxaa kaloo ay dhacdaa marka ilmuhu aanu si fiican naaska u quudanayn ama ku dhaganayn naaska oo uuna caanaha ka dhammayn. Labada naasba waxaa laga dareemayaa buuxid, adayg iyo hoos u dhicid. Marka koowaad, u fiirso in ilmuhu si wanaagsan u haysto naaska ama ugu dhagan yahay. Haddii aana ku dhaganayn, ka caawi hooyada inay barato in si ka wanaagsan u habto ilmaha. Kadib u sharax hooyada sida loo yareeyo naasa bararka. Waxaa jira lix soo jeedino. Marka koowaad, ka hor inta aana naaska nuujin, hooyadu waxa ay maro qoyan oo diiran oo nadiif ah marinaysaa naasaheeda muddo dhowr daqiiqo ah si ay caanuhu u soo qulqulaan. Marka labaad, duugis dabacsan oo naaska lagu sameeya waa arrin waxtar leh. Faraha ku salaax agagaarka qaab wareega ah. Marka saddexaad, waxa ay gacanteeda ku lisi kartaa xoogaa caanaha naaska ah si loogu sahlo in ilmuhu qabsado naaska ama uu ku dhago. Marka afraad, waa inay ilmaha naaska nuujisaa in badan, ugu yaraan 1-2 saac kasta. Naaska waa in caanaha laga dhameeyaa ka hor inta aan ilmaha lagu duwin ama la siin naaska kale. Marka shanaad, booska oo laga bedelaa waxay ogolaanaysaa in dhammaan qaybaha naaska laga dhameeyo caanaha. Ugu dambeyn, hooyadu waxay lisi kartaa caanaha naaska kadib nuujinta ilaa inta naaskeedu ka noqonayo mid dabacsan oo raaxo leh. Naasaha bararan ee aan caanaha laga dhammayn waa ay xanuunsadaan. Ka dhig naasaha kuwa dabacsan kadib naas nuujinta adiga oo mara qabow ku qabanaya muddo 5-10 daqiiqo ah. Tuubada caanaha ee xiran waxaa loo dareemayaa sidii buro adag oo kale oo ku taala 1 qayb oo naaska ah. Hooyadu ma lahaanayso qandho oo waa ay wanaagsan tahay. Tani waxa ay dhacdaa marka caanuhu aanay u qulqulayn si wanaagsan. Tusaale ahaan, haddii ilmuhu si liidataa u haysto ama ugu dhagan yahay naaska ama riixida naaska xilliga nuujinta, u fiirso hooyada naaska nuujinaysa oo ka caawi si uu si wanaagsan ilmuhu ugu dhago ama u qabsado haddii loo baahdo. Ilmuhu waa inuu si wanaagsan u cabaa si ay caanuhu u soo qulqulaan. Waxaa jira 4 soo jeedino oo lagu xalin karo xirmidda tuubada naaska. Marka koowaad, kula tali inay ilmaha u nuujiso si isku xigxigta 1-2 saac kasta oo mar walba oo ilmuhu u baahan yahay. Horta, marka koowaad, ha siiso naaska xanuunsan. Haddii aanu nuugi karin, waa muhiim in caanaha si dhaqso ah looga saaro. Marka labaad, mara diiran oo qoyan oo la saaraa naaska uu saameeyay xanuunku ka hor nuujinta waxay caawin kartaa qulqulka caanaha. Marka saddexaad, xilliga uu ilmuhu nuugayo, hooyadu ha u riixdo meesha tuubada ee xiran. Ilmuhu wuxuu ka caawinayaa in uu jiito ama nuugo naaska, halka hooyaduna ay ka caawinayso riixidda ama cadaadinta. Ugu dambeynta, si loo caawiyo oo meesha looga saaro xiritaanka, waxay duugi kartaa dhinaca naaska xilliga nuujinta iyadoo oo faraha u adeegsanaysa qaab socod wareeg ah oo laga soo bilaabo kilkilada ilaa ibta naaska. Xirmidda waxaa lagu xalliyaa dhowr jeer oo naas nuujin ah. Waxa ay xirmiddu ku baaba'aysaa 1-2 maalmood gudahood. Haddii aan la daryeelin tuubada xiranta, waxay isku bedeli kartaa caabuq naaska ku yimaada. Buradu waxay noqonaysaa meel cas ama guduudan, kulul, bararan oo xanuun badan.
hooyadu way bukoonaysaa inta badanna waxa haleelaya qandho haddii ay aad u xanuun badan tahay oo buradu bararan tahay waxay noqon kartaa kasoo bax loo baahan yahay in wasaqda gudaha uu ka soo saaro howlwadeen caafimaad oo xirfad leh daryeelida naaska xanuunsan hubi in ilmuhu si wanaagsan ugu dhagan yahay kadibna raac afartan talaabo ee loo soo jeediyay tuubada xiran marka koobaad si isxigxigta u naas nuuji ilmaha adiga oo ku bilaabaya dhinaca naaska xanuunsan caanuhu waa ubad qabaan ilmaha marka labaad mari maro qoyan oo diiran marka saddexaad si dabacsan u cadaadi naaska ugu dambeynna si degan u duug naaska xusuusnow meeshu waa jilicsan tahay in la taabto naas xanuunku ma saameeyo caanaha kaliya wuxuu saameynayaa nudaha naaska weli waa uu wanaagsan yahay ilmuhu waxay u baahan tahay inay joogtayso qulqulka caanaha ee naaska xanuunsan iyada oo la nuujinayo ilmaha ama si isku xigxigta loo lisayo caanaha haddii hooyadu ay qabto HIV waxa kaliya ilmaha nuujinaysaa naaska caafimaadka qaba ma aha naaska xanuunsan waxa ay lisi kartaa caanaha naaska xanuunsan iyada oo tuureysa caanaha ilaa qandhadu ay ka dhamaanayso kadib ilmuhu waa nuugi karaa labada naas mar kale si hooyada antibiyootik sida dicloxysiline waxay xanuunka iyo qandhada u qaadan kartaa barestimol kula tali inay soo noqoto haddii aanay bogsan hal maalin kadib daweynta haddii ay leedahay xanuun naaska ah waa ay bogtaa waa in aanay shaqayn waa inay sariirta saarnaataa cabtaa cabitaano badan oo ay haysataa ilmaheeda si ay in badan u naas nuujiso xusuusnow marka naasuhu bararaan labadaba waxaa laga dareemaa buuxid adayg iyo soo dhicitaan buro ku taal hal naas ayaa suuragal ah in ay xirto tuubada haddii ay sidoo kale xanuunsan tahay waxaa laga yaabaa inay leedahay caabuqa naaska dhammaan dhibaatooyinkan hubi in ilmuhu si wanaagsan ugu dhagan yahay oo ilaali qulqulka caanaha ilmaha naas nuuji ama caanaha ka saar naaska hal ilaa laba saac kasta